kul lagaga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha shaqada iyo shaqaalaha oo ay soo qabanqaabisay ururka heer qaran, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay ururada bulshada, ardayda jaamacadaha iyo ururka dhalinyarada Soomaaliland ee lagu magacaabo Sonyo, iyo marti sharaf kale oo goobtaasi lagu soo casuumay. Ugu horeyna waxaa ujeedka munaasabadaasi iyo muhiimadda ay leedahay ka waramay agaasimaha dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, Cumar Cismaan Miigane, iyo weliba agaasimaha maamulka iyo maaraynta ee ururka dhalinyarada Soomaaliland ee lagu magacaabo Sonjo. Runtii kulankan oo ah kulan noociisa ah oo laga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha jira ee layliga shaqo ama shaqo carbinta ee dalka, wuxuu ahaa kulan runtii muhiim ah. Intan ku koobnaan maayo wuxuu noqon doonaa kulanno goos-goos ah oo runtii jaamacadaha dhexdooda la keeno oo ardaydu runtii ay aad iyo aad uga hadlaan. Waxaa jira dadaalo, hase ahaatee hal mid waa laga wada siman yahay. Dood inay ka jirto, shaqala'aan inay jirto, iyo in dadku shaqada neceb yihiin runtii waa laba mataano ah oo aynu u baahannahay inaynu inagu kala saarno. Dhaqanka khaldan ee ah in la sugo uun madal qurux badan iyo xafiis la fadhiisto ma aha shaqadu taas. Madashu waa madal furan oo aanu isku wadaarsan doonno maxaa ahaydee bar fursadaha iyo caqabadaha jira, sidoo kalena ma aha mid la hadlayowne, waa mid idiga laftarkiina ama dhalinyarta ama daayarta la siin doono fursad ay ku hadlaan ama maxaa ahaydee su'aalo ku weydiiyaan panelka. Gabagabadii waxaa geestooda ahmiyadda ay leedahay shaqadu ka hadlay saraakiisha jaamacadaha iyo weliba ururada bulshada ah ee goobtaasi lagu soo casuumay. Dibka marka la leeyahay ujeedada guud ee laga leeyahay marka jaamacadaha la joogo waxa weeye in jaamacadihii iyo industrygii la isku xidho. Jaamacadaha iyo industryga in la isku xidho faa'iidada laga helaa waxa weeyaan in ardayda jaamacadaha dhigata tiyoorigii ay qaateen practicalkiisa ay helaan. Runtii dhalinyaro fara badan bay jaamacaduhu soo saaraan oo fields ama faculties kala duwan ee bartay. Caqabada ugu weyn ay la kulmaan waxa weeyaan ama Allah masal Cali Maxamed suuqii iyo waxa kala badan in employerskii ama shaqa bixiyayaashii. Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.